بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما أنت أي تاريخ ذو تهي سقالي توانكي بشي كوبي توناد لبضو كون يصدح اللباتنك سيد وضع أرقتان. ما أنت وحن تاغن هاي حرونتي دحاء إيها يد مارين تمسيبوينك غرنك صدمة وحن كشقينيني مالمه أدن بيي فتهاده كله في ذلك سيد الله وضع سعوتان مالمه أدن بيي وحن كسو ورميني قرونك وين مقالة مغدشو. ما أنت وحن كور رمينا حرونت الدحاء ما وربحين كان بحدونا إن شاء الله دي لهي راهو وحن ربا. ما أنت إن سوكوبو مالمه أدن بيي شقادي أي قبطي هايد مارين تمسيبوين كقرنك سيد الله وضع سعونو daadadkii dalka oo dhan ayay ku dhufteen. Waxa aad iyo aad ay fatahaaduhu u saarnaayeen gobolada Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxa kale oo jiray Hiiraan laftigeeda fatahaadu waa saameeyeen. Beledweyne wabigii waa ku fatahay, laakiin ilaa hadda garoonkii baa qoyan. Maadaama garoonku qoyan yahayna diyaarad kama degi karto, sidaa awgeed ayaan ilaa hadda waxba ogeyn. Laakiin qorshihii beledweyne waa noo diyaar, waana noo yaala insha allah haddii ilaahay yiraahdo. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhsiinay mucaawino ay isugu jiraan raashin iyo dhar, markanecooyin iyo timir ayaan gaadhsiinay magaalooyinkaan hadda sheegi doono: Kismaayo, Baydhabo, Doolow. Ayaan gaadhsiinay Kismaayo, waxaan gaadhsiinay saaka oo aanba bixinay diyaarad 1250 qoys oo timir ah ayaan maanta Kismaayo u dirnay. Jimcihii Baydhabo waxaan u dirnay iyadana sidaas ila 1250 qoys. Koonfur Galbeed, mucaawinada ilaa hadda aan gaarsiinay intii ay fatahaadu ku dhufteen waa mucaawino ku dhow 3000 oo qoys. Dad kor u dhaafa ayaa hay'adda maaraynta kaliya ay gaarsiisay. Waxa kale oo jira hay'ado badan oo nala shaqeeya oo NGO-yo iyaguna waxay gaarsiiyeen intaa in ka badan bay gaarsiiyeen. Waxa kale oo jira maamulka Jubbaland, ilaa hadda waxaan gaarsiinay iyaguna 3000 oo qoys oo dad ku dhow baan waxaan gaarsiinay timir iyo raashin. Waxa kale oo aan amba bixinay maanta diyaarad wada barakaneecooyin, daawo iyo raashin iyo timir. Marka maanta oo 19 bishu waxay maanta 19 ah waxaan dirnay laba diyaaradood. Diyaaradna waxaan u dirnay Kismaayo, midna waxaan u dirnay Doolow. Diyaaradan Kismaayo u dirnay 1250 qoys baa saarnaa. Diyaaradan u dirnay Doolowna waxaa saarnaa 7 oo iskugu jira daawo iyo markanecooyin iyo raashin iyo timir. Sidaad la wada socotaan oo kale, hay'addu maalmihii ugu dambeeyay waxay ka shaqeynaysay doonyo dadku ay iskaga gooshaan maadaama ay ku dhuftay fatahaado. Doonyahaas ilaa ay hay'addu hadda gaarsiisay waa doonyo aad iyo aad u fara badan. Waxaan bartaan uga dirayaa baaq qof kasta oo i dhegaysanaya. Waxaan leeyahay waxa mucaawinada ah oo sida la og yahaan ku keenay dadka sidii lagu talagalay hala gaarsiiyo. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.